waxaa deegaanka Lafey soo gaaray xildhibaan Maxamed Cabdiqayr oo ay wehelinayaan wafdi ballaaran oo isugu jiro xildhibaano xogeyaha joogtada ee laanta ganacsiyada yaryarka maamulayaal ka kala socda xafiisyada kala duwan ee wasaaradda dowladda sare. Wafdigan ayaa deegaanka u imaaday daahfurka mashruucyo kala duwan oo uu hirgeliyay xildhibaanka deegaankaasi. mashruucyada la daahfuray ayaa waxaa ka mid ahaa in la dhagax dhigay dhismaha Huduma Center oo ah goob shacabka u soo dhoweyn doonta adeegyada dowladda oo safarro dheer ay u geli jireen. sidoo kale waxaa iskaashato dhalinyaro ah loo qaybiyey agab ay ku shaqaystaan oo ganacsiyadooda ay ku horumariyaan. qoysas danyar ah oo gaaraya ilaa 608 ayaa dhinaca kale waxaa looga deeqay xoolaha nool kuwaasoo xoolo dhaqatada aad ay u soo dhoweeyeen. iskaashato dhalinyaro iyo haween ayaa iyaguna deeq lacageed oo aad u badan halkaasi loogu daahfuray iyagoo lacagahaasi loogu gol leeyahay in ganacsiyadooda yaryarka ay kor ugu qaadaan. maanta mashruucyo badan baan in keenay horena waa iskugu imaadnay mashruucihiidahay markaan garoon ka soo degnay waxaan imaadnay meel Huduma Center la dhaho waa maqasheen ninkii Huduma u weynaay oo hadda nala socday oo CEO afkiisa waa ka maqasheen. Huduma hadda aan joogno waxay ka jirtaa 58 gobol ayay ka jirtaa. Hudumadan hadda la bilaabay oo beriyahan la wada Hudumadii hore waa ka bedelan tahay. Hudumadan tii hore kibaan yar hadaas ka dhuma laysan hadaas ka dhuma waxyaalo yar iyo absarto booliis loo dooran jiray. Hudumadan hadda service-ka dawladda kulli ayaa la iskugu keenay wax kasta oo dawladda qabata national government oo Huduma jitume aan laga helaynin mare. marka waxyaalo badan ba Hudumada laga faa'iidi doonaa insha Allah 3 ilaa 4 bilood gudahoodna waan ku dhameeyni doonaa mashruuciidahan insha Allah uu noo bilaaban doonaa inta sanadkan aad dhamaanin insha Allah. waxaan soo marnay meeshan meel oo car wash haddana meeshan waxa isku arki doontiin sida aan sheegnay 17 car wash ayaan keenay. car washkan wax loogu tirigalay waxa waaye dhalinyarta oo boodada ku shaqaysana ayaa wax association la dhaha meel lacag ay ka sameeyni karaan oo shaqo abuur ayaa loogu bilaabaya. maxay yeelay ka soo qaba car wash boda association ka Moorliibaan hadda noogu soo dhow boda association ka Moorliibaan location car wash tooda hadda ay qaadanayeen meel bay dhiganayeen wixii gaari ama bigi oo meeshiida ayaa galabta ama biri wax ka bilaabo ay ku dhaqi doonaan mashruuc meeshiida lacagta ka soo gasha ururka ciida ayaa askale lacagtaas account ay u furunayeen accountkaas ay dhiganayeen marka beeshara ay ku bilaaban doonaan marka meel kastana waa sidaas ilaa ka soo bilaabata Sala Alungu Fino ku geysata ayaa kulli meel kasto location ay tagaysaa insha Allah. xafiiskan CDF ta aan ku bixinay os aragteen livestock restocking wax la dhax maxay yeelay abaar badan baa soo marnay roob badan baa la soo maray dad baa xoolaha ay ugu dhamaadeen roobka dad baa ay ugu dhamaadeen abaarta marka dadkii iideed oo masaakiimaha sidii shaqo abuur loogu bilaabo xoolo loo siiya ayay dawladda noo furtay fursad la dhaha livestock restocking. marka xoolihiida sida laan sheegay 607 ari ayay Lafey ay heshay maanta Lafey town bis 121 qoys ayaa ka helaysa Lafey mashruucaas ka faa'iideysatay 121 qoys oo masaakiime oo meel kasta ayaan qornay qof kastana 121 gaas qof wuxuu heli doonaa 5 neef oo ari shantaas neef ayaa qof kasta ku bilaaban doonaa. marka saas ogtiin insha Allah waxaan leenahay Ilaahayna ha in barakeeyo saa ogtiin 24 oo Lafey townkan masaakiimiin aan qornay 120 neef oo ari ayaan maanta meeshaas ku bixinay 24 qoys oo inta loogu tirigalina cawada shantooda ari ayay la galbanayeen. dhammaan wafdiga la socday xildhibaanka iyo shacabka Lafey ayaa ammaan kala duldhacay xildhibaan Maxamed Cabdiqayr iyagoo ku tilmaamay in matalaadiisa mid la mid ah aysan weli soo marin ismaamulka Mandheera. ariya loo dhaay waarmaysid war ha ka heer
warhayn ka hera waytaan wax muqtaha ka muqdeena wiilishayn halin xasuusta linku halin ku sii wada madaadi kala waxa siyaalaysiin عاقبنا وشك شنطان كلا وسوق جلسين ويتان وين ولا دوبينها أنا بحورين هور كعوين إن دولار نهن ده كان جيران توري جري الحمد لله الشكر لله برسد الله ديك أنا كوهر مرهاس كان يرجلنا ورحت أنا لتوري جري إذا كان نايل يقول الله يسار شاد وهذا برق وحيا ربنا نكون فرحنا نارين لودو ما يسكر برا إيريا الغيبنا ومساكين لغيبنا هاي رزق الغيبنا مساكين هالسينها وعول بويتان هرمر كيساس كانت قول الله ينسيه قول اسودين ويتان اسقول ودين نكين كنحو ناقص وحين كنحو حبينك قادمين هرو الصعد هرمك ويتان وضع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خير الله ينسيه سفع عنا دول شقين هايزين أنا كما هالله وحل كاني وأغنهي وحبضن إلا كان وأغنهي أنت أصبح عارقني إنه مقام وأغنهي إذا كانوا ما سنتين waxqabadkiina waxtarkiina wala jirkiina inta tolku weytaan u daaqay meelu joogaba tolku waxa lagu daaqaa carab iyo tala mid ah oo siman taasaan ninkaga mahad celinaynaa kolkaan intaas ka baxa wixii yaroon ku daraya waxa waaye meeshmiyaalka maanta waad socotiin haddii aad socotaanna waxaad ogtahay ma kuu sheegaa waaye waxaad ogtihiin aan rabnaa inaan idiin sheegno dowladdana way mahadsan tahay مشروعها ما أنت لكاني ما أنت لكاني وأنت شن سنة نيكول صوت وتصقلين جري إيه ماشى لو عدين ما شاء الله أقول كده بركيسي ما ندري بياك هاي كده وحكسي درن بركة دول كده أصفر مركزات كوي ولا إيه توعيني هاي وين أور مرجان نيجان نبي خير الله سي نية رواي والله إسكملي أنيجا ذاتك وأي واحد مريسي لابد مرة أنا كل يدو مسؤول عن زي والله أنا سو مدورين إلى تنكعب صدق حبدي تكون أنا وعيود عادي نيجي قالوا ماشي كده عايز اسمع إلى مرقات رنت لو شيء موقت هذا دورت هذا اللي سمين ما بداهي إلى يسقبا إذا كانوا أركي دونتين والله أركي دونا لكني هبين إيمان ويل كان مال استهجى إلى أسبوع إذا قلت مرقات أنا وين مرقات أنا وين mko na mheshimiwa ambao nisumbua sana. Huyu mheshimiwa wenyu anasumbua huyu mheshimiwa nisumbua. Alianza last year tulifaa tukuje huku. Alianza kuja kwa ofisi yetu hata kabla tufanye ile cabinet changes. Akasema nataka tukuje huku Mandera, huku Lafe, na nikamwambia tutapanga. Na hii mwaka pia kanikumbusha, akasema napanga. Sikujua itakuwa ni siku ya leo. So juzi amekuja kwa ofisi akaniambia sasa ameshapanga na nataka tukuje kabla mwanze mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa hiyo heshima nikamwambia mheshimiwa ni rafiki yangu, tutakuja. Kwa hivyo nataka kumshukuru kwa kuwa mtu wa kufikiria na kupendelea maendeleo. Ningetaka kurudia maneno County Commissioner amesema hapa. Mheshimiwa mko naye, kama amtaki yeye hata sisi mupatie sisi turudi na yeye huko kwetu, kwa sababu huyu mheshimiwa kwa ofisi yetu amekuwa kama one of us, amekuwa kama staff. Juu kila siku anakuja pale ananiambia njue watu yangu nini iko leo, njue watu yangu nini iko leo. Na nasema siku ya leo kwa sababu ya hizo safari zake kwa ofisi yetu, leo nimeambiwa kina mama hapa kuna kitu inaitwa alalas. Si kuna alalas? Nataka nikisema 10 mnasema alalas ili nimwambie zile vikundi zimefaidika siku ya leo na pesa ya youth fund. Nitaanza nikisema 10 mnanipea alalas. 10